waxay ahaayeen afar wiil oo walaal ah aabahood ayaa geeriyooday kadib waxay iibiyeen dhaxalkii aabahood mid kasta qaybtiisii ayuu qaatay mid walbana wuxuu go'aansaday in qaybtiisa uu iskii wax ugu qabsado markaas ayaa midkii reerka ugu weynaa ku yidhi maxaad ku samaynaysaan lacagta waxay ku jawaabeen waxaan u guuraynaa magaalada oo nolol cusub ayaan ku bilaabaynaa guri ayaan iibsan doonnaa kadibna ganacsi ayaan ku samaysan doonnaa nolosheena si raaxa leh ayaan ugu noolaan doonnaa walaalkood ka weyn ayaa ku yidhi ka warama haddii aan lacagta kala bar iska qaadno oo aan isu geyno si aan masjid ugu dhisno dadka tuuladan degan dadka halkan degan waxay u baahan yihiin in loo dhiso masjid cusub abaal weyn ayaynu ku helaynaa midda kale ogaada dadka tuuladan ku nooloo idil waa dad sabool ah oo aan awoodin inay sidaas sameeyaan waxay ugu jawaabeen si jeesjees ah maxaa naga galay dadka tuulada maxaan lacagteena ugu khasaarinaynaa inaan masjid ku dhisno haddii aysan awoodin inay dhistaan masjid dhib ma leh qof kastaa wuxuu ku dukan karaa gurigiisa wax shaqo ahna kuma lihin halkaanna ma sii joogi doonno sheekadoodii waxay ku dhammaatay diidmada codsigii walaalkood ka weyn dabadeed saddexdii walaalo waxay u guureen magaalada mid walbaana guri ayuu gatay oo guursaday waxayna ku shiraakoobeen inay magaalada ganacsi ka furtaan walaalkood ka weyn tuuladii ayuu ku haray waxaana uu kula nool yahay xaaskiisa iyo shan caruur ah u dhalay lacagtii dhaxal ahaan uu helay oo idil wuxuu ku dhisay masjid weyn oo tuulada ku yaalla markii ay naagtiisii weydiisay lacagta uu ka helay dhaxalka aabihii wuxuu ku jawaabay waxaan ku iibsaday shan shirkadood oo waaweyn xaaskiisii ayaa ku dhahday ma fahmin waxaad ka hadlayso iyo shirkadaha waaweyn intuu dhoolo caddeeyey ayuu yidhi maalin un ayaad ogaa doontaa haddii eebbe idmo arrintaasi cidna uma sheegin waxa uu ku soo noqday shaqadiisii xaabo iibinta iyo jarista dhirta kadibna uu subax walba suuqyada iyo guryaha ku iibin jiray waxa uu ku soo noqon jiray gurigiisa isagoo daalan oo cunto sita sidaas buu ku sii socday ilaa ay carruurtiisii ka koreen laakiin uma oggolaan carruurtiisa inay ka shaqeeyaan shaqadiisa fudud ee aan faa'iidada lahayn dabadeed wuxuu ku amray inay wax bartaan aabuhu ma jeclayn inay ubadkiisu isaga oo kale noqdaan balse waxa uu jeclaa inay wax bartaan mid walbana uu yeesho xirfad ama shaqo mustaqbalka wax u tari kartaa waxa uu mar walbaalle sujuudda ugu baryi jiray inuu ubadkiisa ka yeelo kuwa guulaysta khaari barakana siiyo carruurtii way koreen daalkiina wuu sii kordhay culayskiina wuu ku sii cuslaaday mase quusan aabihii wuu sii shaqeeyey carruurtiisiina wuu u diiday inay shaqada ku caawiyaan balse wuxuu ku qasbay inay guriga iska joogaan oo ay xoogga saaraan waxbarashadooda si ay wax u bartaan mustaqbalkoodana u kaafiyaan subaxdii ayuu guriga ka bixi jiray isagoo soo noqon jiray intaysan qorraxdu dhicin carruurtu way ka hanaaqi jireen markay arkaan daalka iyo tabardarida ka muuqata aabahood markaasay ku dhihi jireen aabbe aan ku caawinno oo culayska aan kaa qaadno annaga dhallinyaro ayaan nahay wax walbana waan qaban karnaa fadhiiso oo ku naso guriga wuxuu ku yidhi haddaad doonaysaan inaad culayskan iyo daalkan iga dulqaadaan ku dadaala waxbarashadiina taasi ayaa i qalbi qaboojin doonto oo iga farxi doonto waxay ugu jawaabeen aabahood ha warwarin aabbe waan gaari doonaa waxaad ku riyoonayso madaxaada ayaan kor u qaadi doonaa insha allah maalmo badan kadib carruurtii way guulaysteen oo waxay heleen buundooyin aad u sarreeya aabbihii ayaa aad ugu farxay guushaan wuxuuna ka codsaday inay sidoo kale sii wataan waxbarashadooda jaamacadda waxay yidhaahdeen waa diyaar aabbo laakiin lacagta jaamacadda waa mid aad u badan oo lacag uma hayno wuxuu ugu jawaabay qofkii shalay arrimihiina idin fududeeyey ayaa maanta iyo beriba arrimihiina fududayn doonaa aabuhu ereyadiisa waxay ahaayeen
كوبا يقيني كالسوني له وحونها مد وحفي عن كرجي يا أبا دوداد وحوشا قعرور تيسا إني قاجد وات كيستان حلق فسحا وحونا كدل بضمان انتي حكتي إني ورا عان شقضا مد كستي سوى فاس كيسا ستا أيوا به لقا ليك انتا ساعدو كدبنا شانتي ولالو وحي صغرين قيدي حابو عادو تربضن دوداد وحيلي بينا بهود لعقادو بدن اي صغروريان مركي ابهود قريهي كلاسو نقدين وحيلا كل من سدح باورو قريهو ذاك تيسي اللا وحيلا يابين وحاييهين باورتان ايه صغبت الله صغر دقا غارك قريهو ذا ابهي وحو يري انا كان عن قريه قلنو قريهي ايه قلين ابهي وحو ليابي ايمان شياه سدح دي والال أي سجل هذا شيء وجريه كسرية، سودويني سلام كذب، ويشكستين، يجو كده هاي ولا الكود كوين، أذى قولي موحد كشقة ساينات حاوي بيسو، أذى قويلا، نيهو نفط دون حريسو، وحوج جوابي، وانا نضمن مات كنا، ياكو قودنا يا هدات جريجا جايس كجوكتو، وحي كده هن، هذا الكاو وارون، لكن عرور بعد لا هاي. ايه او داو نصو اذيقا لكن نوشاك محاد ولي حابادا ويمين ايسا اوه العاق تياد دحشاي محاد كسام ايساي وحو او جوابي شان شركضو دو كالدو بنايان ايبسادي حادا نوي حريهين عرور تيدا يا فردونا مركي وحبرشادو دنميان سداح دي والالين تي قسلين اي ايراه دين معاقلقا بي وحكا قارين ميسا شركضاات كال ليسو ايا كوالي فيري ولا الهدف كدبتا هينو غارني غناسيغيني العق بدن ايان كيلني ميدول بوي نغا ميده مشروع غارا هيو ليهي مانتا وحان كنول لهي راحو اي برواقو اديغنا وحاد كال ليسا وحان جرين وو اسكا مصي ومانا جوابين هذا الكودا سودوين تي مرتقات كودي كدبنا ميد كستا وحو فولي غاريسي وونا بحي شانتي عرورات بيو عروضين وحي كمروغودين ابهود ايا جزجز كيا ديردود كو جزجزين دبديد شانتي والال وحي قوان صدين اني وحبرشاد كو ددالان او اي مدح ابهود كروقا دانا ديردود هرتودا وحي لشاقين ابهود ايوو اسوقي اوود دو دي ددال كو دويدل وحي عونو جرين هالمرمال انتي سيل عقو كيديان اونا بحيان غرشات كجام عدا كدين مركي ودا ماذي فسحي وهادي بلو فري وحبرشدي وحانا بلاواتي زيوان قلين تايسكو لدي جامع دها شنتو دي وحي قلن جامعات وحانا بلاو دي وحبرشدو دي عرورتو وحي هايان كواسو حسوستا دالك ابوهو دي جيز جيزكي ادي ردود اي ابوهو كسامعين تاسو دي دي هردي هيات وحي ادوو دالي جرين وحبرشدا حالك ابوهونا او صباح كستا شقين جري سيو غبحيو قرشات كجام عدا إساق اي حاس كيسا وحي مالين كستعونو جرين تمر اي بيو سيدا سايونو كبحين جري قرشات كجام عدا عرورتو آد بيود دالي جرين وحي نحو قساري جرين سيدي اي ومر دالين لهايين رياد ابوهوت عفر سنك دمنا وي قلن جبين دمانتوت ايقو كالما في عنقلي أفر كميدا وحيكا قلن جبيين كلية دعا في ماتكا أو وادا قاتير ميد وحوكو تخصصي لفها كان لباننا وحوكو تخصصي ونها كان سدحادنا مسكح ذاين ارفها كان أفراننا وحوكو تخصصي قيب تسوحنين تا كان شنادنا وحوكا بحي كلية دا شريعة ذاي قانونكا مالمه وعنا ايا باللامي ميد والبانا وحوكو شاق باللابي مهنة ديسا مال مقدمنا شانتي ولالو ايا اسو يميد او وحي اسلاي بيان قرع سبوين وحينا كانين ابهود ابين ادى يغو فرحي انهي ملدي سير يدي سيو غارو مالين مال ما كمد ايا سدح ويلاي كلاد الين ادي ردود ايا باور صو ذراعي سدح دي ويلاي الماضي رضا اها ايا مد كمد سدح در لانا هو دي باوركا وحانا سلم في لانا او قرحي مد كمد تايركا تاسو كنتين جاريكي ورغمدو اسلامر كان او داوع سو جارو
waxay galeen xaalad halis ah. Warkii wuxuu gaaray saddexdii walaal, waxayna isla markiiba yimaadeen isbitaalka. Waxaa la geeyay qolkii qaliinka. Muddo kadibna waxaa soo baxay dhakhtarkii isagoo qoomamaynaya, wuxuuna yiri, "Dhaawacyadu aad bay u culus yihiin, waxna kama qaban karno. Waa inaad u gudbisaan isbitaal kale. Waxaa jira dhakhaatiir xirfad leh oo wax ka qaban kara xaaladahan oo kale. Hal isbitaal oo kaliya ayaana wax looga qaban karaa, kaas oo ku yaalla dhamaadka waddada weyn." Walaalihii ayaa soo yaacay oo isbitaalkii u qaaday dhaawacii. Kadib waxay yimaadeen isbitaalkii, waana la qaabilay. Dhaawacii ayaa la baaray. Kadib kalkaalisadii ayaa u sheegtay in dhakhaatiirtii shaqada ku lahaa kiiskan ay saacadahoodii shaqada dhammaysteen, waqti yar ka horna shaqada ka baxeen. Muran iyo dagaal kadib, agaasimihii ayaa ugu yeeri dhakhaatiirtii xaalad degdeg ah. Daqiiqada kadibna, afartii wiil ee walaalaha ahaa ayaa yimid. Laakiin markii arkeen in dhakhaatiirta ay yihiin wiilashii adeerku ahaayeen, way naxeen. Isla markiiba waxay galeen qolkii qaliinka, waxayna bilaabeen inay ka wada shaqeeyaan takhasuskooda, wayna ku guulaysteen inay badbaadiyaan. Kadib qolkii qaliinka ayay ka soo baxeen dhakhaatiirtii, waxayna u xaqiijiyeen adeeradood inay ka baxeen xaaladii khatarta ahayd oo ay nabad qabaan. Saddexdii nin waxay laabta geliyeen carruurtii walaalkood u dhalay oo ay adeerku ahaayeen, wayna u mahad celiyeen. Dabadeed waxay ku dhaheen, "Hadda ayaynu fahannay." Wuxuu aabihiin ula jeeday markuu yiri, "Shan shirkadood ayaan iibsaday, laakiin hadda way xiran yihiin oo carruurteeda ayaa furi doona." Shirkadahaasi wuxuu ula jeeday idinka, laakiin aawe kii shanaad. Waxay ugu jawaabeen, "Walaalkeen shanaad waa qareen, hadda wuxuu guriga la joogaa hooyo iyo aabbo." Waxay ku dhaheen, "Aaway gurigiinnii magaalada miyaad u soo guurteen?" Waxay ugu jawaabeen, "Haa, waxaan iibsanay guri weyn, dhammaanteenna halka ayaan ku wada nool nahay si wada jir ah." Aabihii wuxuu bilaabay inuu u noolaado sidii boqoradii oo kale, isaga oo ku jira raaxo iyo barwaaqo dhibaato iyo daal. Kadib, shantii carruur ee walaalaha ahaa ayaa hadda aabahood ugu abaalgudaya dadaalkii iyo rafaadkii uu ku soo koriyey. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay qisada. Haddii aad jeceshahay qisooyin xiiso badan, nagu soo biir. Laagna saar muuqaalka.